Сюда так. Universal ayaa si toos ah ugu soo socotaan waxaan hadda ku sugannahay garoonka diyaaradaha magaalada Buusamareeb waxa halkan ku sugan qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka magaalada oo soo dhaweynaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho soo dhaweyntiisa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada ay ka qayb qaadan doono insha Allah si toos ah ugu socda barteena Facebook ee Universal TV. magalada Muqdisho maanta soo gaaray ee magalada Buusamareeb ee xarunta dowlad goboleed Galbudug.